Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan ciidamo fara badan u dirtay magaalada xadka ku taalla ee balad xaawo, iyadoo ciidamada ka socda Jubbaland uu xiriir wanaagsan u kala dhexeeyo Kenya ay ku sugan yihiin magaalada u dhow Kenya ee Mandera. Xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex xaloosan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya walaac laga muujiyey inay gacan ka hadal isku beddesho kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya in xadka ka abaabulayso jabhada hubeysan. Senator Maxamed Macalin Maxamuud oo matala ismaamulka Mandera ayaa waxa uu sheegay inay dadkiisu ay marnaba u dulqaadan karin xiisada xun ee ka dhalatay xiriirka go'an ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ma danaynayno sida hadda xaaladdu muuqato, dagaal dhex mara labada dhinac waa mid dhibaato ku kala dadkeena. Waxaan u halis gelinayaa noloshayada. Waxaan ognahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muuqda mid aan wanaagsanayn muddooyinkii la soo dhaafay, ayuu yidhi. Senatarka ayaa sheegay in walwalka ugu weyn ee haysata dadka uu ku matalo kursigu yahay abaabulka socda iyo xiisada labada dal oo ka sii dartay, taasi oo ku tilmaamay mas-uuliyad darro la sameynayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in boqolaal ka mid ah dagaalyahanna la xulafada la'aa wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiriise Janan ay ku sugan yihiin magaalada Mandera oo muddo bil ah. Waxaa kale oo ciidamada Janan ku eedeeyay inay weerar ku qaadeen deegaanada xadka ah, halkaas oo ay ku dileen tobaneeyo, sida uu sheegay. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in loo naxo shacabka ismaamulkaas oo uu sheegay inaysan u dulqaadan karin in dushooda lagu dagaalamo, siduu hadalka u dhigay Senator Maxamed Macalin Maxamuud. Xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa meel xun maraysa, iyada oo falanqeeyayaashu rumaysan yihiin in isku dhac kasta u dhex mara dowladaha Kenya iyo Soomaaliya laga dareemi doono meel ka baxsan xuduudaha labada waddan. Waxaan arkaynaa in ciidamo badan ay ku sii socdaan xadka aagga oo dhan way saameyn doontaa Kenya kaliya maaha. Waxaan rumaysanahay inaan u baahannahay in xal diblomaasiyadeed uu helno khilaafkan oo gaaray meel sare, maadaama xadka la soo dhoobay ciidamo badan, taasi oo muujinaysa heerka cadaawadda, ayuu yidhi George Smalley oo madax ka ah xarunta Maraykanka ee khatarta Afrika. Arrintan ayaa imanaysa maalmoon kadib markii shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada Mandera ee waqooyi bari dalka Kenya ay ku kacen ciidamada wasiir Janan, kuwaasi ay hore dowladda Soomaaliya ugu heshaagtay jabhada ay dhisatay Kenya. Dowladda Kenya ayaa hore loogu gudbiyay dalab ku aadan in deegaanka laga saaro ciidamada Cabdirashiid Janan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, hase yeeshee ma jirto wax jawaabo ay la ahaadeen ka bixisay cabashadooda shacabka iyo mas-uuliyiinta Mandera. Amsadalha, Star TV.